بسم الله الرحمن الرحيم وانا ذن السلام يا وحن قونا يا وانا نتوصي يا قمدقي سي اي ووضه بصدان دادك مقالة تشوغانا اي وانده دوكو اركان اكي سوسعو واتنا قمدقي وكاسا وحكو ترى قمدقي ويان taas waxay u baahan tahay warshad sida sifaan uu qabo ayaa u soo dhawey hakimaw saw okay tan waxa weeyaan qamadiga la lahaa kama baxda dalka imikana waxaanu xaqiijinay aydoon la waraabin in saad horay ogeydeen ba inay dalka ka baxdo tan waxay joojinaysaa inayna Soomaaliya ayna qabadi ka bixin ma ahan tan meesha ugu wanaagsaneed laakiin waxay tahay macnaheedu waxaan cid waraabisa ma jirto lama la daryeelin maxaad u malaynaysaa haddii meel kale laga abuuro oo la daryeelo oo taas baasho caafimaad qabta oo firidi ku dhex jirto okay xaqiiqadu waxay tahay waxaanu inta u sameynaynaa oo safarka u soo galeynaa oo khatarta u galeynaa xawayan in dadkaygu ay beertaan waxa ay ugu cunaan oo aan baasta laga keenin dibadda burna laga keenin ganacsatada khaas ahaan waliba dadka soo dajiya waxaan ka codsanaynaa inay beertaan oo maal gashtaan adaasantii dhamaantii